سلام الله عليكم في نمو ناكسان غيارتان ملكز تواجوكتان كسو دواد حبين تلباد اخبار بالجملة وركي وقودن بيدوني دو كباد عقتا شاكوين كيو قواوين ايان ديرادا كساري دونا اسلامر كانو كدو لستاقي دونا هديان نوغ عصوب تا داوده فلان سبسكرايب نو سارسي شارجر سحبتين اللو داقا دمان تيم بلاق نوغو دي رقريا هاد بدو قوم هاتسان دي سادوغو حالان تيم بارتان برامج كو حتى بقريني شركة دايفون دا كنتا ازاق اسمت فونس انو كوب اللوني nadiga kubada cagta ee marka Marsilia isku daybay sameeyay samarkana Zizou macallinkii kooxda kubada cagta malakii Real Madrid waxa ku ogeeyay isagu in marka uu joogay finalkii US Open lagu lagday kooxdii Messi saaxiibadoodu marka lagu rafaadsaday oo dhagaha laga garaacay marka Messi saaxiibadiisa si kastay ataba marka leego nadiga kubada cagta Inter Miami waa la jiijiday haba la jiijiday boq fara badan ba marka ka bilowday sida suurtagalka ay marka nadigaasi iyagu ay ku sii jiri karaan laakiin nadiga kubada cagta marka Marsilio kale waxay yadu doonaysay in iyagu ay qaataan macallinka markaas waxa xitaa waxay tilmaamayeen in Messi macallin looga dhigayo Zidane uu isagu noqonayo xitaa macallinka kooxda kubada cagta Inter Miami warkaasna suuqa bay ku jiraan waan arki doonaa laakiin Messi aan ku ma noolaan karaan Tibas waxaan ka hadlaynaa gudoomiyaha kooxda kubada gudoomiyaha xiriir kubada cagta waddankaasi Spain laba qadiyadood oo muhiim ah buu isagu ka hadlay saacadii la soo dhaafay labadaas qadiyadoodna waxay kala qusaysay kooxda kubada cagta Real Madrid iyo waliba kooxda kale ee Barcelona haddii aan ku hormarno Real Madrid khilaaf baa jiray oo ku aadan dhowrkii ciisaacadood ay waliba tan iyo kulankii kooxda Real iyo Atletico ay ciyaareen derbi Madrid kadib waxaa la baahiyay Albirixio garsoorka isagu markaa qaladaad ka dhacay oo waliba markaasi laga baahiyay telefishinka RMTV ama Real Madrid TV ciyaarta kadib waxaa soo baxay Jill Marin oo ah madaxa fulinta kooxda kubadda cagta Atletico oo isagu sheegay Real Madrid qishka iyo hoos marinta inay ku fiican tahay isla markaana mar walba ay tahay jawigeedu mid sumeynaysa markaasi horyaalka wuxuu yidhi telefishinka Real Madrid maamul buu leeyahay Tibas baa ka hadlay marka adeegyo guud buuna qabtaa Real Madrid ma dhihi kara buu yiri marka qalad bay sameysay markaasi oo xasaasa laakiin waxay Real Madrid sameynayso ma aha wax kubadda cagta ku wanaagsan buu yiri nazaha ma laha yacni dhowrsanaan ka kubadda cagta ma laha buu yiri waa markii ugu horreysay oo si toos u tuhmayo marka ninkan nadiga kubadda cagta Real Madrid sidoo kale wuxuu yiri Barcelona dokumenti waa in la helaa buu yiri oo muujinaya in Laluche ay bixiyeen dabcan taasoo muujinaysa jariimo ama dembi ay galeen oo shaqaale dowladeed iyagu ay ka galeen markaa amaba isla galeen garsoor ahaan wuxuu yiri waa in daruuri ay tahay la baara baarista sameeyaan gudi Barcelona wuxuu wax cadeyn laguma hayo laakiin hadiiba ay jirto waa in la baara waa in la dabagalaa la soo cadeeya marka reer Barcelona ninka way ku dhageyn no Messi no party wax la yiraahdo Mareykanka laga bartay ah no Messi no party yani messi hadii uu san joogin xaflad ma jirto macnaha ah farxad ma jirto xaflad ma jirto dabaaldeg ma jirto macnaha inter miami xiliyareedkan waxaad arkaysaa in iyagu markaasi messi marka uu joogana uu jeelay marka uu messi maqan yahayna uu jeelay sideed kulan buu isagu ciyaaray ninka marka asiga afar daroob ay galeen barbara wax guul darana ma soo gaarin Messi la'aantii ama ka maqan waxay ciyaareen sagaal kulan maana sagaal bay guuleysteen cafwan shan bay marka barbara galeen 16 na waa la garaacay Messi markay wataan goolintoodu waxa waa 2.8 Messi la'aantii markay yihiin 1.2 waa Messi markay wataan difference 22 gool bay dhaliyeen Messi la'aantii 14 gool bay markaas lagu leeyahay marka maxaa kaloo kuu furo marka adiga wax kaloo kuu furo male kuwa marka waxa wax ku dhex jira ma jira marka Casemiro ninkan waa dhaliileyni wali waa dhaliilayaa wali waxba u dhiman dhaliishiisu waayo marka wuxuu isagu ninkii dhamaa wuxuu yimid isagoo qanjaha ka kukuusmay ama sidii la rabay aan ahayn sideed kulan buu isagu ciyaaray marka shan gool buu ku lug leeyahay waxaa leeyahay waddadii ifitaanka buu isagu bilaabay meel dheer buuna gaari karaa haddii uu sidan ku sii socdo waana wax wanaagsan oo positive ah haa odagu san haddii uu ku sii socdo wax wanaagsan weliba xitaa Casemiro markay weeto Man United
qoysaska kale inkastoo bilow aan wanaagsanayn isagu uu ku qaatay markaa laakiin taasay taa rajada muhiimka muhiimka ninkan laga yaabo xilareedku wax wanaagsan uu la sameeyo markaas nin la yiraahdo Carragher wuxuu u digayaa kooxda kubadda cagta Liverpool saacad buu ugu digayaa wuxuu leeyahay anigu ma aqaan laablaab idima dhahayo kaaba dhici doona kaaba laakiin saacad baan idinku sheegayaa Liverpool waa loo digayaa kulanka 30ka bisha ay ciyaari doonaan macnaheedu laba cisha kadib qaac baa ka kici doona qaac Tottenham waa kacsan tahay Tottenham Madison ay wuxuu yiri wacdarada Madison Tottenham la sameeyay tan iyo bilowgii iyo ku biirideeda halka aad baan aniga uga walwalayaa buu yiri maalinta sabtida yaani khibrad buu leeyahay waa dagaalamaya waa laacib quality leh farqi sameynaya Liverpool laacib booska Madison oo kale uga ciyaara doorkaasi ma haysto buu yiri marka Maglesta doorkiisa ma han buu yiri marka waxaan rumaysanahay Liverpool in ay u baahan tahay laacib sidaasi laakiin waan arki doonaa buu yiri ninka ugu qatarta badan buu noqon doonaa buu leeyahay dee qaac baa laga kicinayaa waa cad waaye marka waa loo kala kicinayaa macnaha ani ma garan karayo wax la yiraahdo waxa lagu matalo kooxda kubadda cagta ee Chelsea bisha saddexdii kulan ee ugu dambeysay haddii waa saddexdii kulan ee ugu dambeysay Joao Felix wuxuu dhaliyay saddex gool afartii kulan ee ugu dambeysay shantii kulan ee ugu dambeysay afar gool buu Morata dhaliyay lixdii kulan ugu dambeysay Giroud afar gool buu dhaliyay labadii kulan ugu dambeysay ninkii Aubameyang laba gool buu dhaliyay Lukaku saddexdii kulan ee ugu dambeysay saddex gool buu dhaliyay Chelsea markaa saddexdii kulan ee ugu dambeysay hal gool bay dhalisay waxaas hadaan kuu sheego weeriyana iyaga iska diray aan kuu sheegayaa macnaha Chelsea inkaaran maaha weeriyanada ma inkaarna fiiri adiga marka nadiga kubadda cagta markaasi Union Berlin wiil cajiib bay wataa markaas wiil la yiraahdo Guressi 10 gool buu dhaliyay goolna caawin buu markaas isagu sameeyay markaa waa top 10ka laacibinta goolasha ugu badan ku lug leh 12 gool buu ku lug leeyahay Harry Kane 7 buu dhaliyay 3na waa caawiyay 10 gool buu ku lug leeyahay Haaland 8 buu dhaliyay midna waa caawiyay 9 buu ku lug leeyahay Victor Boniface isaguna 6 buu dhaliyay 2na waa caawiyay waxa uu isagu ku lug leeyahay 8 Lewandowski waa dhaliyay 3na waa caawiyay 8 buu ku lug leeyahay Mbappe 7 buu ku lug dhaliyay 7daas buu ku lug leeyahay 4 buu dhaliyay Giroud 3na waa caawiyay 7 buu ku lug leeyahay Xavi Simeone 3 buu dhaliyay 4na waa caawiyay 7 buu ku lug leeyahay 3 buu dhaliyay 4na waa caawiyay Salah 7 buu ku lug leeyahay macnaha waxay tahay liiskan waa liis dagaalamaya oo unbelievable cajiib oo aan sahlanayn weliba ma dheer gaari kara sida kelmaddu macnaheedu leedahay xubinta labaad waa naga intaa meel kasta oo aad joogtaan habeen wanaagsan idin rajaynayna waxaan idin leenahay jimco wanaagsan.